kulanti wanaagsan meel walba joogtaan halkana waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij aan uga hadli doono warar la xiriira kulankii maanta ka dhacay xarunta baarlamaanka ee waddanka Ethiopia iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo dhinacyada kala duwan ilaa iyo hadda war rasmi ah oo ka soo baxay ma jiraan xisbiga barwaaqo oo madaxdiisa kala duwan maamul goboladeeda golaha wasiirada labada aqal dhamaan aan loo kala harin ayaa waxa ay ku shirsanaayeen magaalada Addis Ababa waxayna ka hadlayeen isbeddel waddanka Ethiopia ka dhacay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Ethiopia ama ta dawladda ha noqoto ama tan kale to deegaanada ha noqoto ama warbaahinta gaarka loo leeyahay gudaha Ethiopia ka shaqeysa ha noqote ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo rasmi ah oo toos ah oo weyn oo markii loo fiiriyo wararkaas si guud u soo baxay لكن isbeddelki waa uu bilowday subaxnimadii hore saaka waxa is cazilay gudoomiyihii maxkamadda ugu sareysa iyo ku xigeenkiisii waddanka Ethiopia isla maanta isbeddelka iyaga ayaa laga bilaabay oo waxa la magacaabay laba xubnood oo kale hore maxkamadda gudoomiyaheeda iyo ku xigeenkeedu nin iyo haweenay ayay ahaayeen maanta mar kale to ayaa Todres iyo Apepe loo magacaabay in ay noqdaan gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka maxkamadda ee waddanka Ethiopia رجل وزاره waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa kulan saacado badan qaatay kula jira xubnaha kala duwan ee xisbiga barwaaqo iyo sidoo kale madaxda dawlad deegaanada waddanka Ethiopia siyaasiyiin iyo dhamaan qaybaha ee labada gole ee baarlamaanka waddanka Ethiopia aqalka federationka iyo aqalka baarlamaanka inta badan waxaabaha la iska wareysanayo ama la isweydiinayo waa sidii magacaabis iyo waxaaba kala duwan loo soo saari lahaa waxaa jira xubno kala duwan oo ra'iisul wasaaruhu magacaabistooda wadaagay laakiin doodo oo dheeraatay iyo waqtigu aad u cuslaaday wali ma jiraan xog rasmi ah oo ka soo baxay xubnaha la bedelay iyo waliba qaybaha ay ka kala yimaadeen iyo meelaha la bedelay laakiin waxa xaqiiqa ah in magacaabisyo kala duwan ay dhaceen marka laga reebo taa maxkamadda si toosa dawladda Ethiopia warbaahinteedu ay u shaacisay oo warbaahinta afka dawladda ku hadashay ay sheegtay in ay arintaas iyada sameysay waxa kale oo jirta in 7 safiir ay madaxweynaha waddanka Ethiopia iyaduna maanta magacaawday iyadoo dhinaceeda uu taagnaa wasiirka arrimaha dibadda ahna wasiirku xige ee ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka waddanka Ethiopia Dameke Mekonnen xubnahaas ama safiiradaasi waxa ay qayb ka noqonayaan safiirro kale oo madaxweynuhu ay dhawaan magacaawday waxayna qayb ka tahay dhammaan arrimahaasi isbeddelada la filayo qaar ka mid ah xubnaha xilalka laga qaadi doono ayaa ka mid noqon doona safiirada la magacaabay ama la magacaabi doono aan iraahdo iyo sidoo kale kuwa la magacaabay laftooda hadda waxaa ku jira xubno xilalkoodii ama iyagu iskood uga tagay si isku ogaanshaha amaba xilalkii laga qaaday waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in dhinacyada maanta la isku qancinayay isbeddelka inay ka wada qayb qaataan waxa kale oo inta u badan waqtiga lagu qaatay wareysi dhinacyo badan taabanayay kaasi oo laga dhageysanayay dhinacyadii xisbiga barwaaqo ee socdaalada kala duwan ku gaala bixiyay deegaanada waddanka Ethiopia toddobaadkii la soo dhaafay inta uuna ra'iisul wasaaruhu talaabadan qaadin waxa la sameeyay isbeddel weyn oo ballaaran kaasi oo la doonayay in deegaan walba uu fahmo oo ay ka bilaabato waxaana lagu talaabo qaaday in nin walba loo diro deegaankiisii iyo dadkiisii kana soo dhaadhiciyo isbeddelada iyo hawsha la doonayo iyo qorshayaasha xisbiga barwaaqo iyo ra'iisul wasaaruhu ay damacsan yihiin amaba ay go'aansadeen arintaas ayaa dhinacyada kala duwan laga dhageysanay si gaar ah qoomiyadaha dhinacyada kala matala ama xisbiga ha noqoto ama siyaasadda kala taba ha noqote ayaa la wareysanayay iyagana maadaama oo ra'iisul wasaaruhu isku dayo inuu dadka aad u qanciyo oo dhinacyada kala duwan ama amxaar ha noqoto ama oromo ha noqoto ama tigray ha noqoto ama soomaali ha noqoto ama canfar ha noqoto ama sidaama ha noqoto ama gambeella bishaangul aduu shucuubta koonfureed oo dhanba isku dar waxyaabahaasi oo dhan ayaa la doonayay in ay dadku wada fahmaan oo la isla qaato oo hal meel la wada aadsiiyo marka taladaas iyo warbixinada maanta la dhageysanayay arintii heshiiska oo iyadana faahfaahin aad u fara badan laga bixiyey iyo waxyaabaha lagu heshiiyey iyo waxyaabaha laga wada hadlay iyo sida ay hadda xaaladu tahay iyo waxa loo baahan yahay ayaa iyadana meesha lagu soo qaaday waxyaabaha ugu badan ee maanta sida weyn looga hadlay waxaa ka mid ahaa in Ethiopia shalaysay ahayd maanta aysan ahayn oo isbeddel u dhacay heshiis u dhacay caadifadii iyo waxyaabaha dadka isku horkeenaya ama qoomiyadaha isku horkeenaya ama deegaanada
عاطفة ليسنا ورباهين تلقى جوجيو ميل والبن لقى جوجيو وارين تاسيا ده أن لوجودك دجن أيا ورزول زارو هذا قال هذا لي لنا عيدا وحكلته أو يدنا لقى هذا لي إن قف والباء وقنع سنة هذا اسبدل كحزب جبر واقع يهرمرين تي سنة لقى ولا شقى يوم مدة كليه هرمر لقو جاري كرنا أي مدة سيا ذات هاي سدا أمشي رجل زرها ودن كيثو بيا بي أحمد علي إسكوسو ودا دودوة حالة ودن كيثو بيا إيو طلابوين ككالدوان إي هادا لقاضي وحاد مودا إن أي إسبدل وين أرين تاسيا دا إي ديغانا دا إيو حابا كوساب سنبا أي كردح إي أبو رايزو وحاكا لطو يدن ماان تجرتا إن مغالوين كالدوان أو ديغان كا تكريغا ها إذا ما دولد فدرالك ودن كيثو بيا لغور يجيي أو حوقك يتي بيا لاف انتي لغور قليين اي كباحان إذا ما دولد فدرالك ودن كيثو بيا اي قدها او قلان سي اي أبني غو سوغان أو سي دي شغال ماركو ربو غو سوغان اي سي اي نقطو عدة أو أميرتا يا نظام كاسكال بوليس فدرال هان نقطو بوليس كعادية مدنية هان نقطو أما بعيدة مدنية ملتاريك هان نقطو إن اي نقطان دولد فدرالك اي نقطو أو نظام كاسي ساقع oo noqdo mid isu dheelitiran oo dawladda federaalka ay si toos ah arintaas iyada ah ay uga shaqeyso xaaladda waddanka Ethiopia marka muddo badan bay foolaneysay oo isbeddel la filayay ka dhaca waddanka Ethiopia waa uu bilowday isbeddelkaas isaga ra'iisul wasaaruhu waa uu dhaqan galiyay xilka qaadinnadii u horeeyay ayuu sameeyay ama xilka qaadisiyadii u horeeyay ayuu sameeyay وزيرو أيو حلال كي كقاضي محكمة دي سرى أيا ليري إذن كو إسعزيلي إسكين إياغا أو قناعسان واي إسعزيلين لباكا لتا أيا لغو بدل قدوميه يا قدومي كو حيجين كي هاوشونا واي بلابط رئيس الوزاروه خطبت دا او جيدي وحا كم وقنا يسيا ما كم وقتي إن او دون أيو إن قف والباء وكلاق يبقاتو إسبدل كا ودن كا وحلقا بدلي marka kolka aad fiiriso isbeddelka dhinaca ra'iisul wasaaraha ama aan fiirino waxyaabaha hadda socda waxaad moodaa in talaabooyin kala duwan ra'iisul wasaaruhu uu qaado oo diyaar u yahay inta waxa dheer madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria ahna ergeyga midowga Afrika u qaabilsanaa wada hadaladii isaguna warbixin ama wareysi uu bixiyay waxa uu ku sheegay in dadka ku dhintay dagaaladii waddanka Ethiopia ka dhacay ee bilowday 4 bisha November 2022kii ilaa 2022 socday in ay ku dhinteen dad gaaraya 600 oo kun ma uu san wax faahfaahin ka bixinin laakiin waxa uu qiyaas ahaan sheegay in inta gaareyso madaxa xuquuqul insaanka waddanka Ethiopia oo isaguna arintaas ka hadlay ayaa waxa uu sheegay إن قياسها الله سمينا يو أما هايدها سميان أما قدقي وضا هذا الله دوها سميان أما دولد إثوبيا سميسا أما تيبيا لفا أما دين عكلا سميان إنه أباهيهن تحدر ديرادا إيه إن أن لو قدق دقين إن لو باهيه وحد مدائنو كعرى ريو أما إن ترد الله دافيو أو إيه دادان ديوان إلا شايغو أما الله يريو إنو مدى سيادة كعرى ريو لكن إلا إيه هادا وربحنا دا كالدوان أما تان أو بسانجاها نقطو أما ورباهنا كالدوان أو هايدا سوح اكتها نقطو وحي شايغ يعني إلا إيه اللح بقولو كون وقف أي دقالة دي ودن كإثوبيا كود انتان تاسي وحي كود تسينا إذا كود واد هل مليان أو قف إنا دنتان تردو دادك قاركو دو حيليهن ويكبادن كارتا انتاس marka la fiiriyo xaaladda iyo sidii ay wax u dhaceen gudaha tan iyo kulanti dambe waad mahadsantihiin.